dhammaan hoolka ay ka dhacaysay munaasabadan loogu dabaal degayay 6 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska maamulka Hirshabelle lagu qabtay magaaladani Kampala ee caasimadda dalkani Uganda iyadoona dhammaan madasha ay goobjoog ahaayeen dadweyne ku labisan calanka calaamadda qaaska u ah maamulka Hirshabelle iyo kan qarankeenna Soomaaliya ee buluuga ah sidoo kale waxa madasha goobjoog ahaa madax ka socota ardayda wax ka barata jaamacadaha dalkan odayaal madax culimo udiin iyo dhalinyaro isugu jiray rag iyo dumar waxaana qaban qaabada munaasabadan lahaa shacbweynaha Kampala ku nool ee ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle intii ay socotay munaasabadan waxa lagu soo bandhigay bandhig dhaqameed ka turjumayay hidaha iyo dhaqankeena Soomaaliyeed iyadoona madasha laga jeediyay khudbado kala duwan oo sanad guurada maamulka Hirshabelle looga hadlayo iyo sida jaaliyadda waddankan ku nool ay ugu gurman lahaayeen shacbweynaha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle ee ku sugan isla deegaanadaasi isla mar ahaantaana ay haystaan duruufaha ka jira dalkeena hooyo ee Soomaaliya iyadoona uu qadka taleefanka ay xusid mudan tahay inuu uga qayb galay munaasabadan wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta maamulka Hirshabelle ugu horreen waxaa madasha ka hadashay Samiir Axmed Cagay oo ah gabadhii ka dambeysay inta ugu badan in ay munaasabadan qabsoonto Hirshabelle sanad guuradeedii 6aad waa ku faraxsanahay inaan waxa way soo agaasimo waxawaay inaan qayb ka noqdo xafladan quruxda badan leh aan isku soo dawrido xaaladda kala jirto horta waa isku ogyahay oo maanta Hirshabelle ka taagan waxaan jeclaan lahay inaan waxawaay faataxada isku darno inuu Ilaahay waxawaay wadankeena cadow ka xoreeyo in nabad iyo xasilooni iyo sharaf iyo Soomaalinimadii iyo waxawaay dadnimadii inuu Ilaahay waxawaay ay noo soo celiyo فحرجينا انتو كفديس وعواي دعو هدي قف قدر نقطو عوا ولا أقبلا مرك إن شاء الله وحرجين دونا إنا سقاس وحواي عن ودعينو جيستك لوحا مناسبة دانك هالله يقار كمده وضياء شردقنك يقنع ستدك سو جدد ديقان ده Hirshabelle Hirshabelle دل يرد وبدنتهين ها هادو مامولك وقداء دا ير ووقت ودن بيي لسمي ها هادو لكن ومامولك اوغو دولك وين اوغو باحد وين ويان اوغا غودهان دالكو ميشا ومريا ولا سعوتان حالة دقال با كفران ان دباتا وين با كجرتا عبار با جرتا وحان سلاي هاي واكدوان تهاي سندا دي فانتاسيادا يا فرحادا يا راي راينتا يا ماركتا يا ان ليسكوغو هنباليين جري ما انت وين واكاتا حفلدو حفلة دقال وعاو شرف نواه إلى هالكان عن كوكا بنو حفلتي عن كوما موسيني سنة جوردي لحد بابل Hirshabelle كسو ريكتي أنا جاليتي كسو جدي Hirshabelle دالكا يغادر كوكا بنو أو هاينوتا فرحات دعو إيو دردارا دعاء هرمرنا إلهي سبحانه وتعالى Hirshabelle دات كذا يديكان كذا الله بركايو الله حفظيو أولاد إيو عبارو إيو دباتوين بدنا جري الله كدل قادو جودهانا سوماليا برواقو إيو النبات إلهي هاكسو دبالو وحاجستو ده مدشان كهلا يدينا عكر قار كمده gudoomiyaasha jaamacadaha iyo gudoomiyaasha ururada ka dhisan magaaladani Kampala Kampala marka laga soo tago horeyna waxa loo sheegay in maadaama reer Hirshabelle maanta xaalad ay ku sugan yihiin aysan ahayn xaalad la dayalsan karo ama xaalad fudud aysan ahayn waxaan rabaa mar saddexaad mar afraad inaan idinka codsado maadaama marka ugu aad mar labaad la codsaday in ummadda muslimiinta ah ee ku nool Hirshabelle iyo dhammaan Soomaaliya oo dhanba in loo wada duceeyo 5 Oktoobar 6 sano ka hor waxaa dibadda loo taagay maamulka Hirshabelle oo runta kamid ah maamulada ugu wanaagsan isteedida Soomaaliya maadaama dalkan uu federaal yahay Hirshabelle waxay ku suntan tahay waxyaabo badan oo wanaag ah oo runtii aan ka xusi karno inay Hirshabelle ahayd markii doorashada Soomaaliya lagu jira maamulka ugu wanaagsanay oo doorasho xor iyo alaal ah ka qabta Soomaaliya Hirshabelle waxay koow u tahay oo laba u tahay oo saddex u tahay midnimada Soomaaliya qof kasto Hirshabelle ka soo jeedo waxa la rabaa inuu ku faano in maamulka asigu uu ka soo jeedo ee ka soo jeeda madaxda Soomaaliya maanta federaalka dibadda u taagtay ugu dambeyntii waxa munaasabadan soo xiray gudoomiyaha ardayda SSAU mudane Maxamuud Socdaal waxa rabaa inaan dhammaan reer Hirshabelle inaan dhaw hambaliyo en meel ka soo joogan maanta waa maalintiini ومالنتيني ومالنتي هيرشابيل عليها همبليو همبليو همبليو. إن مالت هيرشابيل وحكتها وحلا ديال سكر معهن. سيدو كله هيرشابيل وهو جانكا وودناها دلك الصومالية جارهان ما ملقوليت هذا. سيدرتت دمان أنت دمتي أو دجالك كسعودو أو أرجحسد اللي سكاية عربتيرايو أنت كل دمتي الله ونحريست. أنت داعك وأنا الله عافية. عبد الحكيم حسن أحمد، عبد الحكيم دعيسة، رادية هي تلفزيون كشبيلة، كمبالا.